iyadoo ay caado u tahay dhalinyarada Soomaaliland inay tagaan maalmaha farxadda goobaha dalxiiska loogu talagalay sida Buura Gaar iyo badda magaalada Berbera ayaa dhalinyaradii ku soo qulqulaysay ciidan magaalada Berbera waxay sheegeen maamulka degmada Berbera iyo waliba kooxaha badbaadada badda oo iyagu ka shaqeeyeen inay soo badbaadiyaan dhalinyarada ku qarqanta baddaasi inay maanta qorqoomeen laba wiil oo ka yimid magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer waxaana kooxaha badbaadada badda ee magaalada Berbera ay sheegeen in mid ka mid ah uu yaalo dhaqtarka magaalada Berbera kii kalena uu iyagu arrimahaasi ka hadlaya isla markaasina cadeynaya waxa yiraahdeen sida reportkan ku haynaa inagu siiyeen qolada caafimaadku halka waxaan ku haynaa magacyada laba qof oo midna badbaaday midna dhintay inanka badbaaday waxa la yiraahdaa Barkhad Ismaaciil Maxamed waxaana lagu hayaa dhaqtarka lagu xanaaneynaya waxaanu ka soo jeedaa magaalada Burco inanka dhintayna waa Farxaan Ibraahim Diiriye waa reer Burco waanu isaguna waan u dhintay waana 27 jir buu ahaa intaasun bay naga dhantahay shaqadana si fiican baa u dhacday afarta galabnimana maalin kasto ay shaqeynayaan shaqalahan waa laga saaraya dadka wuxuu baan u sheegayna dadka soo socda inay ilaaliyaan la shaqeeyaan kooxda badbaado ka socota dawladda hoose oo garamaanta huruudda xiran in dhammaan gobolada dalka laga yimi ee dalxiisayaal fara badan la yimaadeen aadna aan u soo dhaweynay waxaan soo aad uga xunahay iyadoo aad loo shaqeeyay oo runtu ay ammaan badan mad yihiin kooxda badbaadada dabaasha ee dawladda hoose ee ciidamada buleyska ee wasaaradda diinta iyo ooqafta imaamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan oo runtii aan waxba la harin in haddana in amarka Ilaahay sida la sheegay laba qof ay badu maanta liqday in halka hal qofna uu dhintay midna uu badbaaday in dhaqtarkana uu yaalo magacyadana waxaa laga soo xigtay bahda in caafimaadka oo iminka gacanta ku haysa waxa weeyaan haddaanu maamulka gobolka iyo degmadan ahay waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo dalxiisayaala oo gobolkan iyo degmadan imanaysa oo badoodii imanaysa laakiin markasta waxaanu ku celcelinaynaa waalidiinta iyo dhalinyarada iyo dadka aan dabaasha garanayn inay nala shaqeeyaan oo ay taxadir badan sameeyaan malakuloodka cidna kama badbaadayso laakiin waxa weeyaan waa in si fiican loo wada shaqeeyo ilaah sanaa walilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasallam halka kan galabtan joogno 16-kii bishii weeyaan insha allahu bismillaahi kariim waxaa maanta baddu ay liqday laba inan midna uu badbaaday oo dhaqtarku yaalaa midna uu dhintay dadka imanaya badda waa laba nooc weeye cid mas-uul baa wata oo waa family oo gaari bay wataan oo iyagoo caruurtoodii iyo dadkoodii iyo odaygii iyo islaantii baa isku dhan yihiin bay imanayaan oo waxooda way tartiibsanayaan waxna waxay odhanayaan baddu waa halkee gaarina saara siday u ordayaan bay sida balliga ugu boodayaan ilaa saaka 8:00 ilaa 8:00 ilaa 9:00 ilaa saacadda waan taaganahay wixii ilaahay qoro cid waabin karaysa ma jirto dadaal badan baanu galay fikir badan baanu galay gobolka maamulka gobolka ka degmada ka caafimaadka ka mid kasta dhammaan anagoo isku wada tiirsan waxaanu galay culimada waxaanu galay dadaal fara badan baanu galay wixii ilaahay qoray cid baajin karaysa ma jirto waxaan se leeyahay dadka dhalinyarada ee aan dirishka ee badda iska soo qabanayo wixii dadkooda ay ka qaban karayaan ha ka qabtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka hore ilaahay baa mahad leh mar labaad waa ciid mubaarak waxaanu joognaa hadda waa xeebti batalaale waxaan wada joognaa waa gruubkii heer gobol iyo heer degmo iyo wasaaradda diinta iyo ooqafta waxaan ku dhahday gruubkii dawladda hoose oo tababareen maxaa ku dhahday badbaadinta maaragtay dadka badda ku hafta horta si fiican ayuu maxaa ku dhahday dalxiisayaashii gobolka yimiday ee dhalinyarta u badnaa si fiican bay horta u dhacday oo si maxaan ku dhahay waxaan si aad uga xunnahay in hal qof uu ku geeriyooday oo halkaa qof oo Burco ka yimi midna uu haftay oo la sabata bixiyey oo dhakhaatiirta isbitaalku ay maxaan ku dhahay biyihii ay ka soo saareen oo hadda maxaan ku dhahay dhakhtarkii ka baxay labada qof bay wax gaareen midna ku geeriyooday midna uu ku dhaawacmay jasha lama celin karayo laakiin shalay baan hore uga sii hadalay iminkana waanu ka hadlaynaa wal ciidii baa lagu jiraa dadkii way soo socdaan oo maxaan ku dhahay kolle way soo booqashada way ku imanayaan waxaan u leenahay dadka imanaya taymka ay soo badda gali karaan waa maxaan ku dhahay 8-da wixii ka dambeeya 4-ta galabnimana waa laga soo baxayaa 4-ta galabnimo wax ka dambeyn kara
oo badda ku sii jiray karaa ma jiro afarta galena badda way soo noqonaysaa way soo buuxsamaysaa markana waxa xilliyada ugu khatarta badan bay ka mid tahay dadkii aan dabaasha garanayn waxay markiiba galayaan gudaha hore u sii soconayaan xitaa hadday ku joogayaan halka soke sahali ahaan lahayd waa la badbaadin kari lahaa xitaa qofkii markuu wax noqdo isagoo qofkii baddii gudihii markiiba galay oo sabaynaya waxaad moodaysaa inuu dabaalanayaad moodaysaa marta muunbaabad ogaanaysaaba qofkan maxaan ku dhahday inuu sabaynaya badda inuu meediya ama uu halis ku jiro waxaan leenahay waalidiinta degmooyinka iyo gobollada jooga ee ubadkoodu halkan ibanayaan ubadkiina ka warhaya ubadkiina ka warhayaanu leenahay waxaa kaloon ka codsanaynaa maxaan ku dhahdaa kaantaroollada baabuurta dhallinyarta khaaska iyo inamada iyo hablaha yaryari ee da'da yari ay saaran yihiin inaanay nagu soo dayn waxaan ka codsanaynaa kaantaroollada inay naga joojiyaan dhallinyarta da'da yar leh ee aadka u da'da yar leh imika ninkan dhintay nin weyn baabuu ahaa waa dhowr iyo labaatan jir kan dhaawaca noqdayna waa 17 jir meelahaas waaba la yidhi dhallinyartan maxaan ku dhahay rag iyo dumar bale ee xitaa xagga anshaxa xumadana sida xun isugu dhex jirta kuwa waxaan leenahay kaantarooda inay nagu soo daayaan ma waxaan u mahad celinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aad uga howlgelaysay iyo maxaan ku dhahay ciidanka buleyska qaybtan dowladda hoose oo maxaa gruubkooda isugu dhex jirta waxa iyaguna ammaan maxaan ku dhahay mahad celin ballaadhan leh wasaaradda caafimaadka oo baabuurtoodii ambalaaska ahay diyaarsatay oo halkaana dul taagnayd oo sidoo kale saaka iyadana waxaa dhacday moogta hal gaadhi oo shilaa oo iyaguna burca ka yimi laba qof baa iyaguna ku dhaawacmay labadii qofna markii la kabay iyagana burca lagu celiyey wasaaradda caafimaadku markaa shilalkii iyo maxaan ku dhahday qaybtii baddaba way u diyaariyeen gurmadkoodii diyaarna way u hayeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wasaaradda caafimaadka axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badda 24